السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت عاونا وحن ربا إن أنك كفايديو يوتيوب فيديو كلا أكو سابسان سيدا لو سميستو يوتيوب سيدا لو دارتو أما الله أبينكي لو مدويستو سكرين كا يوتيوب أما يوتيوب دارك ثيم وحي دير أذن يوتيوب مركا هوري وحسامين إسا يوتيوب كاها دار إسا مركا دارتو صور كاها وحل كاستا ba taabanaysa marka taabato hoos u taa u soo socoto settings ba tagaysa marka settings tagto general ba aadaysa general daarta ani hadda dark theme wana qaybta labaad on buu yahay adiga laakiin on waa ka dhigan kartaa hadda rabto hadda off ba ka dhigay ta off ka dhigo dad badan ayaa waxay ii weydiiyeen sida loo sameeyo hadda youtubekayga wuu cad yahay sida halka idin kaga muuqato laakiin markii aan madoweeyo oo dark theme-ka aan on ka dhigo waa arki kartaan in maaragtay ay isbedelay ama black u noqday so hadda waxaan rabaa inaan ka dhigo dark theme-kii aan on ka dhigo hadda waxaan sawirkayga mar kale aan tagaa settings waxaan tagaa general aan kadibna waxaan taabanayaa dark theme uu madoweeyo markuu madoweeyo sida uu noqday hadda aan fiirino marka uu madoobaaday youtubekayga so habeenkii haddaad qol mugdiya ku jirto indhaha markaa qabanayo waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysateen videogan aad iyo aad baan kaga mahadnaqayaa inay la daawataan asxaabtiina la sheer garaya si iyagana ay uga la sheer garaya si iyagana ay uga faa'iidaan idinkana aad uga faa'iidaysataan wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.